maray ku xigeenka madbacada qaranka Soomaaliland maxamed abdirahmaan liiban oo xafiiskiisa maanta kula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta dalka ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dirirto ay ku dhaxmartay deegaanka Eelaf Weyn waxa kale oo uu bogaadiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ergooyinka nabadeed ee haatan ku sugan deegaankaasi Eelaf Weyn ana adaladiisi ka mid ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee baaq ku saabsan iyo nabadeynta Eelaf Weyn sida loogu gurmaday maanta ay u tagtay xukuumadda miisaanka ugu cuslaa madaxweyne kuxigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland wafdi uu hoggaaminayo oo wasiirka daaxilka horena aan wada joognay uu maanta ku sugan yahay culimadii Soomaaliland haldoorka u ahayd Sheikh Dirir Cabdullaahi Cali Jowhar Ismaaciil Deeg Sheikh Cismaan Cali Xuseen iyo Cabdullaahi Barbaraawi iyo dhowr iyo afartan xubnood oo ka tirsan gobollada Soomaaliland oo ergeydii iyo labeentii Soomaaliland waxaan runtii leeyahay waa fursad aad u qaali ah deegaanka Eelaf Weyn waxaan runtii jecelahay inaan idhaahdo meeshaas oo dhowr jeer ay dhibaatooyin ka soo noqotay markii ugu dambeysayna 2020 casho aniga wasiirka daaxilka wafdi uu hoggaaminayay aan ku jiray aanu fadhinay oo wax walba la dhameystiray laakiin Iblis baan runtii baan filay baa soo celiyay arintaa waxaan leeyahay dadka deegaanka maanta jooga ahmiyadda la siiyay ee maanta xukuumad aan loo kala harin ee la joogo fursada ka faa'iideysta ergada idin timi maqla waxa weeye isu tanaasula iscafi sameeya sulh iyo walaaltinimo hadaydin idu kula iman oo aydan waxa weeye maanta ka faa'iideysan ducada iyo ergada iyo culimada iyo maanta dadka idin yimi waxay noqon doontaa de waxa weeye wax cawaaqib xumo idinku noqda marka waxaan leeyahay ducada qaata iscafiga iyo samaxada qaata idinka uunbay runtii aan mar labaad iyo mar saddexaad idinku celinaya idinka idinku ku xulantahay maanta marka waxaan leeyahay mid meel dheer ka jooga iyo mid meel dhow ka joogowba arinta Eelaf Weyn ee wixii deegaanka ka soo jeeda maanta wanaag kaga shaqeeya ku taageera xukuumadda iyo ergada iyo culimada Soomaaliland labeenta ah ee goobta jooga beelaha meesha Eelaf Weyn degan waxaan leeyahay waxaa runtii rag dad badan baa imika daadsan burco iyo hargeysa wali aan goobtii gaarin ergadii oo fadhida arintaas oo nuqsaan iyo ceeb ayd ku tahay waxa la leeyahay horo u gaara oo goobta taga runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha runtii intaas oo gurmada abaabulay iyo wasiirka daaxilka oo horena waxa weeye hawl adag uga soo qabtay maantana goobtii u fadhida wafdida madaxweynaha kuxigeenka hoggaaminayo waxa la leeyahay guuleysta aad baan runtii idinku mahadnaqayaa idinkoo saxaafada idinkana waxaan kula dardaarmayaa tabinta wararka wanaagsan waxa weeye ku saabsan arinta Eelaf Weyn qaranka runtii dhibaato badan iyo dhaawac badan bay ku noqotay saddexdii sano ugu dambeeyay soo noqonaysay waxaan filayaa maanta inay noqoto markii ugu dambeysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxa weeye tagay inuu juhdigooda kuwa in waliba qayb waliba waxbay soo meel bay soo gaarsiisay maanta waxaan filayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay waan Ilaahay uga bareeyaa inuu inta ay naga dhameeyo arinta oo ay ku soo dhameeyaan oo waxa weeye maanta mashaayikhda iyo culimada iyo ergada iyo xukuumadii halkii ugu sareysay maadaama ilaa madaxtooyadii fadhido oo ku waxa weeyaan ku madaxweyne ku xigeenka uu jilibka u dhalaastay Eelaf Weyn waxaan leeyahay war ergada ka faa'iideysta oo maqla intiina meelaha kala daadsan u dhaqsada inta qurba ka soo hadlaysay iyo inta ka hadhay rifayal ha noqonin ee akhiraa la iskula xisaabtamaya Ilaahay kaga baqa oo ergada adeeca oo waxa weeyaan isu naxariista iscafina sameeya nolosha idinku ma dooran kartaan Ilaahay baa idin dooray guryihiina isku dhisan warka dad qofka dadka marka guryahoodu isku dhisan yihiin waxa weeyaan nolosha adigu ma dooran kartid Ilaahay baa kuu dooray dariskaaga walaaltinimo iyo saamaxaad iyo halka ahaan jirteen ku soo celiya nolosha Ahmed Jowhar Star TV Hargeysa.